waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh soo dhawaada dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena simcoach school branch 2 official in walween ashirkeena maanta xog saabsan yahay lecture qodobad about ku saabsan the students ardayda really run ahanti I have stood here halkan waxaan u soo istaagay to say something in aan wax ka dhaho about the students ardayda so sida darteed I hope to do my best waxaan rajaynayaa inaan sameeyo intii kraankeyga ah however si kastee ahaataba students ardaydu are the flowers waa ubaxyada of tomorrow ee beri and the progress iyo horumarka of the country ee dalka they are learning the education aqoontu waxay u baranayaan to change inay ku bedelaan their idea fikradooda and what the people believe iyo waxay dadka aaminsan yihiin so sidaa darteed every student arday kasta must try waa inuu isku dayaa to represent inuu la imaado more ambition dadaal fara badan in order si to be different uu ugu dubnaado than the other people dadka kale markaad arday tahay waxaa lagaaga baahan yahay in aad dadka kale ka dubnaatid